السلام عليكم أخي أرتاك حيران دير نيوز ميل والباء جوكتان أدا جان إدين سلامينا سلان كدب أخيار إلا هذا وح شار ليرا هذا ما إدين كغهينو ما أقار وحا نوغوات كنيسان وراركي قدام بيجي واحدة أبال مرينتا دين عادة لدى أمريكان كايا ما تشاع إسي مقعية دا صدح كترسن هغان كأغوصر ريا الشباب أو أي مدحذو دا دول ديكتي أبال مرين العقيد أو دان 8 مليون أو دولار Mareykanka ah lacagta abaalmarinta ah ayaa la siin doonaa qof walba oo keena macluumaad ka horseedi kara in la ogaado halka ay ragas ku dhumaanayaan qoraal la soo dhigay bogga Twitterka ee waaxda oo sidoo kale lagu faafiyay Twitterka safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa lagu yiri sidan ilaa 10 milyan ayaa lagu bixinayaa xogta ku saabsan argagixisada kala ah Mahad Karatay Ahmed Diriye iyo Jahad Mustafa kuwaas oo ku lug lahaa weeraro badan oo lagu dilay kumanaan qof gudaha Soomaaliya Kenya iyo dalal kale ma garanaysa halka ay isku qarinayaan noo soo dir farfiqa Mareykanka ayaa sheegay in qofka la soo wadaaga macluumaadka shakhsiyaadkan uu heli karo lacagtaas 10 milyan ee dollar ah iyo in sidoo kale laga kaxeeyo meesha uu joogo qofka xogta keenay oo dib u dejin loo sameeyo Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo aan ku ah Mahad Karatay waa mid ka mid ah hoggaamiyayaasha ugu awooda badan ee ururka sida ay shaacisay dowladda Mareykanka waxa la rumaysan yahay in uu ku dhashay magaalada xaro dheere ee gobolka mudug waxa uu dhashay intii u dhaxeysay sanadihii 1910 iyo 1962 waa ku xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab waxaana la sheegay inay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka kooxda ee amniyaadka loo yaqaano iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee kooxdan Mareykanku waxay sheegeen in uu ku hadlo afafka Soomaali, Carabi iyo Sawaaxili. Ahmed Diriye Umar oo sidoo kale loo yaqaan Abu Ubayda waa hoggaamiyaha Al-Shabaab. Macluumaad badan lagama yaqaano taariikhdiisa balse waxa uu hore u ahaan jiray madaxa garabka Al-Kataib. Cod ay warbaahinta Al-Shabaab shaaciyeen bishii September ee sanadkii 2019 ayaa laga maqlay Ahmed Diriye oo ka hadlaya arrimaha ka taagna Soomaaliya waxaana meesha ka baxay hadal hayn hore u jiray oo ku saabsanayd in uu geeriyooday inkastoo uusan badanaa ka soo muuqan meelaha fagaarayaasha ah Ahmed Diriye waxa uu bishii July ee sanadkii la soo dhaafay hanjabaad u soo diray ergada xulanaysay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uuna hadalo uu ku goodirayay ka jeediyay qodobad uu ka jeediyay goob la isugu soo baxay munaasabada ciida waaxda bixisa abaalmarinada cadaaladda ee Mareykanka ayaa sidoo kale dhawaan shaacisay in ay lacag dhan 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah abaalmarin ahaan u siinayso ciddii ka caawisa burburinta shabakada dhinaca dhaqaalaha u qaabirsan howlgallada dhinaca maaliyadda ee Al-Shabaab iyo shabakadaha ka shaqeeya waxa ay gacan ka geystaan sii wadida howlaha kooxda iyo maalgelinta weerarada argagixisada ee lagu dilay kumanaan shacab ah oo aan waxba galabsan iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah ayaa lagu yiri qoraal lagu faafiyay bogga internetka ee waaxda bishii October wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa soo bandhigtay magacyada 9 Soomaali ah oo lagu tilmaamay in ay qaybta dhaqaalaha u qaabilsan yihiin Al-Shabaab raggaas magacyadooda shaaciyay oo sidoo kalena lagu soo ragay cunaqabateen ayaa kala ah Abdullahi Jeeri oo la sheegay in uu si qarsoodi ah hubka ugu geeyo kooxda Jeeri waxa uu Mareykanka ku tilmaamay madaxa qaybta hubso iibinta ee kooxda isagoo u qaabilsan hubka laga iibiyo suuqyada maxalliga ah iyo kuwa dibadda oo intiisa badan laga keeno Yemen Khalif Adale oo lagu tilmaamay inuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay inuu lacagaha uga soo aruuriyo hay'adaha aan dawliga ahayn
حسن أبجوي ولغوشة هجام يسري وكتر سان شباب كورميرانا كوسامي لا مها مالية مريكان كايان إن كان مدحي صدور لغي شان مليان عبد الكريم حسين gaagale oo lagu sheegay in uu soo noqday ku xigeenka madaxa qaybta maaliyadda ee kooxda kana soo hoos shaqeeyay mahad karate abdi samad oo lagu tilmaamay xubin ka tirsan shabaab oo xiriir dhow la leh golaha sare ee kooxda abdirrahman murey oo lagu qeexay in uu yahay isku xiraha kooxda iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay saddex qof oo ka kooban shabakada qaabilsan kala gudbinta hubka oo magacyadoodu kala yihiin muxamed xuseen salaad axmed xasan cali suleymaan mataan iyo muxamed cali badaas مدوجين كانوا قدن بيجي وحاو مريكان كو أمو قضائين أسارة أقاضي دقدقاق يدي سكدن كأهال شباب هالك دو قيمها ديارة دها أسان دوليها سارنين اي مريكان كان اي ولكسي سعودا سوماليا حيقشو بي بي سي سومالي دان كالانا ظاهر ولكن وحا او ادنتي غاجو درتد حد اللبها بلوت او ولالهي اه ايال لها القامية جرى إيا نفق دارو هالي شاي وريها بي بي سي دا أنرو هادين أيا ديب اغول لابتي مغالا دا بايدا بسي او بصو بوغدو غويس دانتو كو قصبتي إني كا عراران أبارتي اغو دارونيت اي سوماليا كنو فتي مدو أفرتان سماعة إيا دو مسوليين تو دولدو أي بيش عالم كا قدصدين إن حال كتاغان اللو أقوصد معلول داهير أوكو يتبان جرأة وحا أسيدح مريا قريا جرجر أو عريش كا سميسان حيليغا أو أسعودو دسماء سكول أو داسات كا سميسان أو أدو وداد وين وحا أحيدان يحي شاركا كليا إي أو هستا يستروال كيسا وحا أو نكو دقان يحي هانتكالي بوغ دوكسياد أصوب معلن ككليا دوكسيغا عبد الله أحمد أو سقال إلا با تنجر أيا مالمها تدباتك أو أب إنجريسي كو قريا سبورة دا سيدا داهر إيولاغا يابي كوتون أردي إيكالي إسكو فصل كأح أيا أخريا سبتي أحد إسنين دقيقة دا كوبان أو عرورتو أي حيسة أو قبين وحبارشاد إسلامار كيبا waxa bilaabay hamaansi iyo qufa oo ah calaamada gaajada iyo jirada ay dareemayaan waxa ku teesan dhulka dhagaxa ah ee ku xeeran baydhabo oo u muuqday hooy bilihii ugu dambeeyay boqolaal kun oo rayid ah oo ka soo barakacay abaartii ugu darneed ee ku dhufatay Soomaaliya muddo 40 sano ah waxay ila tahay in ugu yaraan 30 ka mid ah عرورتان اي سنسو قراء عن السبحي مرك قاركوت و اي جمادان وحانا اي اي شاقين ان اي قاجو دريميان اي يجري مستر احمد وحي تاسيكي نيسا ان اي كود باتوضان كبرا روغا عشركا امحيطا ان اي جمادان بفصلكا اسبوح كهور مركي اوغو دنبيسي اي آنو تغني قيبتان كونفورت سوماليا داهر وحا او صوفا ديستي اساقو او ييا hooyadii faadumo agteeda meel ka baxsan aqalka arishka ah oo ay deganaayeen maalmo ka hor walaalkii ka yaraa salaad ayaa gaajo ugu dhintay safar uu baydhabo ku soo galay isagoo ka soo ambabaxay baadiyihii ay abaartu ka jirtay salaad ayaa lagu aasay meel dhowr mitir u jirta hadda qabriga waxaa ku hareersan aqalo ay dhisteen dad cusub walaashay ayaan ka walwalsanahay iyaga ayaan dharka u dhaqaa sidoo kale wajigooda ayaan u dhaqaa ayuu yiri daahir isagoo si qoto dheer u eegaya walaashii maryam oo lix jir ah oo si kulul u qufacday oo ka cabanaysa madax xanuun kadibna malyuun oo afar sano jir ah ayaa iyana iyada oo si caajis ah u fadhida indhaheeduna hoos ugu dhacayaan ku jiifta jilibka hooyadeed waa diiran tahay waxaan u maleynayaa inay jadeeco qabto
لبدو وحا لغا يابا إني جدي عقبان أي تريفا توما أو غعانتي دا سارتي مليون فول كيدا جدي عدا إي أوف ورين كايا بليه لسو دافي كدل لاعي مغالا دا بيدابو وحا نكود انتي عارور آد او داير او هبدسكا دفاع جيركو دا اي ويغدي نفق درو اسبتالكا قبولكا اي برتمها بيدابا دا قاتيرتا اي كالكالي ياشا عافي ماتكو وحيوكا لسعودان انتو دحيسا سريرها كيال خيبتا درجيالكا دق دق اح ايغو او عارورتا دلانكا اي حانوسان لتعالي عارورتا قار لغوهو دا وامدو اي فنان بداني كموغدان سيدي ان اي سيدران وقبتين تاس او كمد فالعليتا كدرتي قاجدي دبا ديراتي اي هشي وحانو حلي ديقو ديراتا لكن الا ولنغو مفلنا ايو شاقي عبدالله يوسف او مضحكا اه اسبتالكا دوني دا ايا حد دارين كودو كجي دا اوارتك تاغن سوماليا وحانو ارقنا حمناك سعودة ديغ بحياش عالمك اه لكن تاسيك مدقنا ان اي آنو هلينو غرغاركي آنو اوباهنين وحان رجينا يا ان اي دوان سو غاري دونتو محايالي حالكو اوا آدق يهي لحت دباتك خوري waxa uu xaalku ku qeexay mid argagax ah maanta si xaalku sidii waa yara dhaama maxaa yeelay roobab ayaa da'ay maalmihii u dambeeyay kuwaas oo wada dhiiqo ka dhigay wadooyinkii awalba baabacsanaa halka qoysaska qaarna ay hadda awooda saarayaan in ay beertaan dalag halkii caruurta xanuunsan isbitaalada keeni lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maleeshiya beeleedka ah ayaa la filayaa in ay ballaariyaan dowladka u muuqda in laga gaaray guulo dhanka waqooyi ah balse taasi waxa ay halis u tahay in ay si adkaato in la gaaro qaar ka mid ah bulshada reer miyiga ah ee ay abaartu sida daran u saameysay maalintii dambe Faadumo waxay la dagantahay labadeeda caruur ah ee buka Maryam iyo Maliyun oo afar jir ah dalab ah in caruurta la geeyo isbitaalka waa la diiday iyadoo ay doorbideen daaweynta reer dhaqameedka dabadeed Faadumo oo iyaduna daalan ayaa hablihii dhinac jiifsatay xilli ay u muuqdaan in dhammaantood ay xanuunsanayaan waxaan rabaa in ay roonaadaan ayuu yiri daahir isaga حال نيجب أحكو إيغا يأ حيغشو بي بي سي سومالي.